ummada Soomaaliyeed way ka daashay dagaalo sokeeye qaran ahaan iyo qoys ahaan baan weyn inuu burburiyay dagaal sokeeye laga soo bilaabo nolosheenii ilaa yoomana hada waan joogna 2022 sida awgeed waxaan ugu baaqaynaa beelaha Soomaaliyeed guud ahaan gobol kasto ay joogan in dagaalada gacanka hadalka ah ee wiil baa dagaal ku dhintay wiil kuma dhasho in la joojiyo gaar ahaan gobolka Shabeellada dhexe ama maamul goboleedka Hirshabeelle maamul goboleedka Mudug magaalada degmooyinka Cadaade iyo Dhuusamareeb ama Xarambuure iyo Soonkaas Caabud Waaq iyo mataqaanay Cadaado gobolka Sanaag eelaf weyn iyo dhahar iyo inta la midka ah iyo meelaha kale ee ka jiraan dagaalada sokeeye ee qabiilaysan Buuhoodle iyo Qorulugud dhammaan abaabulada dagaaleed ee qabiilaysan in la joojiyo ayaanu golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee nabadid bisha Soomaaliyeed aanu codkoodii ku hadlaya ayaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan waxaan kanoo ka codsanaynaa dawladda dhexe uu hoggaaminayo Professor Xasan Sheekh iyo Dr. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha madaxda maamul goboleedadeba in ay gacan ka geystaan nabadaynta lana dardargeliyo dib u heshiisiin dhab ah oo dhex marta bulshada Soomaaliyeed dhammaantood dhinaca kale waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta iyo dawladda dhexe iyo maamul goboleedadeba in ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ku aafoobay raxmadda Allah keenay subxaanahu wa ta'ala dadka kala duwan ee meel webi maray iyo meel aan webi marinba saameeyay noloshii bulshada barakiciyay dad iyo dunyaba sahayday in gurma degdeg oo aadaminimo dawladda dhexe maamul goboleedyada iyo hay'adaha samafalka dhammaantoodba culimaadiinka iyo inta alle waxsiya Soomaaliyeed in loo gurmado dadkaas aafada abaaro biyuhu ay fatahaaduhu waxyeeleeyeen sida Gedo sida Mudug sida Shabeellada dhexe sida Shabeellada hoose iyo meeshii la midaba iyadana intaas aan ugu baaqaynaa ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees